mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah gobolkani awdal ayaa si rasmi ah habeenkii xalay ahayd u shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee waddani. Munaasabaddani oo ka dhacday hoteelka Rais ee magaalada Buurama ayaa waxa ka soo qayb galay haweenka, dhallinyarada, aqoonyahanka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, beeshani caawaba shaacisay inay ku biireen xisbiga rajada shacabka. Waxaana munaasabaddan ay u reebanayd beelweynta Basaneeyo iyadoona uu kala soo qayb galay xafladda ku biiritaanka musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee waddani Maxamed Cali oo Cabdi iyo saraakiisha sarsare ee xisbigaasi. Sidoo kale salaadiinta ugu tunka weyn gobolka awdal ayaa goob joog ahaa munaasabaddan qiimaha badan. Hadalla kala duwan ayaa goobtaasi laga soo jeediyey. Beeshu xisbiga kuma biiraysa, way la dhalatay mirka koowaad. Waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga waddani. Soomaaliland ha guulaysato, ha xorowdo, reerka ismuujeyna Allah barakeeyo. Codkeennana doorkan halkaynuu dooray waddani Soomaa guulaysta. Kulmiyayda ka dardaari mayno, dhulxaadna kuma lihino, waad ogtiin Basaneeyo. Waxa fuyuujarka aan ka sugaynaa waa waddani. Farxad weyn bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladda beesha Basaneeyo Sanaye Muuse ee caawa ay ku muujinayaan taageeradooda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbigooda ay jecel yihiin ee waddani. Ajendaha iyo himilada fog ee beeshu inuu yahay siyaasadda qaangaadhka ah ee ah tacaamka. Murqayaga iyo maankayaga waxaan huraynaa waddani, ayaan huraynaa inaan wax wada qabsiga la u diyaar garooba, inaan murqeena iyo maalkeena meel isku geyna ku diyaar garooba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddani ha guulaysto. Kaarasha ha la xajiso, ninkaan kaarasha xajisanaynu waxaan ma samayn karo. Xisbiga waddani sooma taageerno, waa waddani. Guul ayaanu rajaynayaa waddani, guul iyo gobonimo, guul, guul, guul. Kolka waxaan idin leeyahay, siyaasadda muluqmuluqda ah baranina, taa nadiifta yaad haysanaysaan. Cadaalad ku dhaqaadiya madaxweynuhu, cadaalad ku dhaqaadiya madaxweynuhu. Ilaahay ninka cadaaladda samaynayuu la jiraa. Waxa weeyaan beeshani waa beesha ugu tunka weyne, sambeesha samaroone markaa ahayn leh, beesha ugu daada weyn leh. Qalinkaynu qaadanay qalinka, qalinka barta waa waddani Soomaaha, codku waa waddani Soomaaha. Waddani ha guulaysto, kulmiyana ha dhaco. Inaanu u wadno musharixiin qaali ah, aqoon leh, doonaya inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan qalanku hogaamiyaan. Nin laba qof oo saaxiib ahaa, oo isdhegaysta, oo dadka kalena dhegaysta, oo shuura leh. Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb galo beesha Basaneeyo oo cududooda muujisay, caawa sheegtayna, caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddel doonka. Beesha Basaneeyo oo cududooda muujisay, waxaanan leenahay Allah idin karaameeyo. Soomaaliland ha noolaato, waddani ha guulaysto. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.